الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال كسور دواد برنامج كيني بندق سوغانات كي اتضبع ضربة اتكرسو عن شرتين برطا عن كل انها يوتيوب كا ياسين بالبلاشي ما انت نوحا نوغو مرتيا برنامج كا ابوان كينا غالقا ابوان عبد الرحمن هيلو كسور دواد ابوان برنامج فردوس وان دو هاي دا وضيال شنا ادوان السلام يا ادي قبا انت انا قبا يدو قدو قرن بالوحد واربحين كوبان نقاسي سا تاريخ نولد كاكا كوبان horta taariikh nololeedkayga waxaan umaleynayaa bulshada ka dhareegsan tahay adigu waxaan ku barbaaray magaalada Burco dugsigeygii hoose dhexe waxaan ku soo qaatay dugsiga Ismaan Cabdicali kii sare waxaan ku soo qaatay Sheikh Bashir Secondary School baan ku soo qaatay jaamacada dhowr jir waa galgalay laakiin weli adigu jaamacad caadi wada ma wada dhiganay intaa waa dhigtaa oo ka booda marna waa gala laakiin imanka waan wadaa insha Allah hay abwaan haddii isku dayna gabayaad inaan gudagalo waxa jira gabay la dhaho iga nolosha gabaygaab waxa naga sheegtay wixii kugu saameeyntii ugu weyn tii xunta tahay hoyga nolosha horta magacayda guudkaas naanay isna weeleedahay oo Natasha la yiraahdo ma sidan waxa ka turjumaysaa inkastoo aniga haddana muddo inay turjumaysaa laakiin haddana waxa ka turjumaysaa bal qof inaan daa la amaanayo haddana ma garanaysaa meel kale hadhow taa iskuma hadlayso istiroorni uu gabadhan madha timar uu wada heli doontaa dibadna ila calaf ku iska nacas kaas meel kale ilaahay u helay laqfi adigu ayuu bay jeedadu gootahay waxa oranaysa sida hoyga nolosheena leeyahay hawd nur guduudka waa bari dhaan nageeyo oo xalay neela jaliyad dihiina iyo fad nugaal ka soo kaco nadwad iyo dabeyl iyo aan xali lahaynina iyaguna nuskii dhexe ay ku laba noqdeen oo calcaliyadu nashiran tahay roblo dhacu isnaba iyo weli naanaxu yahay ballida iyo naanida rahowna u kale yahay ka intu isku nagtahay oo shimbiruhu nadaareen noocba nooc ugaadhihiina waaxida ka joogaan dhulku neefsanayo neecawd goon iyo naxariis qabow iyo ur nadiif leeyahay oo nadalka geedaha naftu la istareexdo nagaad macdiya maadhiya nabaadku isbarkadayo cusubkii naqiib ay xooluhu ku naaxeen waxaranu nayaalihi qaarka naaqilay nayluhuna jiifaan oo nagiyo mandeeq nirgaal laga qalweeyo marba laba nin doogan ilaa weesh nuugtana saacnaas la qabaneen caanaha la wada nacay nafsad loo hayaa jirin fardahana nacaalkii laga dhowrin adigii guurtidu nasanayso kafta nuxur la wadato garnaqsiyaanu taagneyn shan la kala nashqadaya habloo hararnudayaan sheekadu nuxnuxu tahay dhalinyarana shaasani fiidinta isnidaamsheen hoobalin cod noolihi ku naadinaysa heelada nimca iyo barwaaqiya nabad lagu caweeyo nayruushna kowsaday naftutay ku faraxday niyadeeda deeqday nuurkii cadceed iyo cadda niidhi noqotay naafcadiya dagaari xidigihii nagushtay hilaac soo nahleeyo kala naaqusaynay noobiyad iftiintiyana habeen la daaray nataasay hubaashi quruux nooc ay tahay nasiibad ku hanato nasabnimana ku dheer ana naaga idilkood kali ka nishaabte maaniga nasaxano hadalka ku naxweynayn mise nadaridaydaba neerfis baad ka qaada ifkaad ugu naceebta mise talo nabiib iyo naaqoodayaal iyo dadka ku nuxustay nacabay ugu ka diray waa maxay nacdiirkeena mar qabashaliyadani sawteeba nagu yidhi sunaxaa doomo waan idin naxariiste nebiguna xadiis yidhi calayhi salaatu wasalaam nafta waxaa la jeceshay uniya walaalka nuxurkii ujeedada waxaan uga lunud leeyahay kole anigu nimcada iyo hoygeena reerada khayrka naawilaaye nabdigaygu uu rabo taanidir ilaahayna la doonayaad nafar kasto islaamana nacab waan la jecela adna waxaa najaxaysaa markadii nuglaata jecaldaba iyo naxariyo diga hooska nool iyo waa nabar qarsoon iyo nibiriga wax qootiyay najis laga inaarsaday taa waxaa naqtiinu ah booldarigu nool iyo naxashka ku qaadiya leeliya ninkiina qays ana nacasku maalmahan nadibu ila dhacaya intaan naaclihi iyo naafaca shaqlay odhan naanaabna lay qorin naanaystu igu badan ama aana neefkudin nasri aan ka gaadhay qaali iyo nasteexe waxba nuxurka maansada ku nuxnuxsan maaye rabigayni ifka intaad ku nooshahay rabigayni taaqiyo ka ahay nuqsaama nafisi igu seexo nabad igu soo toos farxad igu naalood niyadda samaato qalbigayga nuuray nacdilkay ku taaliya ka naaran shaydaan aakhirana masaas halkaasan kusoo gabagabeynaya iyadana hayaa wando waxaan odhan karnaa maasadan dee umaba baahnaba faalla soma hayaa wanadeenu barnaamijkeena kusii guda socono waxaa jirta maase kale iyadana la dhaho wiilal iyo gabdho bal maasada iyadana naso qaban ka odhan maansooyinkan waxay ahaayeen iyaguna
بري دحاسه waxa lay dumar ka jabay moogti adigu layiri de gabadhi imaka sixirki waa laga rogayo meherkan fara badan iyo waxan bay imaka bilaash baa lagu helayaayo wax yar baa adigu sheekoy noocaas ayaa bari laysla dhex qaad gaar ahaan dalka Soomaaliland dabeedna maasan ka sameeyahayd adigu balinimadii ay de farxad ka dhiganayaan deesana waxaan yidhi saxaafadda wargeyska u sarreysa waddanka Soomaaliland baa saaka hadal ka soo baxa suxufigu sidoo dhigay waxay sadar ku sheegeen aad ugu sifeeyeen culimada sunnaha iyo suuradaha fasilaba kulan ay sameeyeen saxiix la isku waafaqay waxay sargooyeen ilama saqiya waa dumarkii sangaa iyo sumad qabadka xoolaha meher loogu siin jiray saaka waa bilaash oo sixirkooda fududaa wuxuu saaku sii dara ragoo subaxan maanta waxa dumarka sayda ama ay la suuqmeen waa sayilaanta degdeg saarka uga roga marka hore samaantiya dhaqankeeda kala sugo suuraa faday tahay socodkeedu badan yahay xigaalkii sokeeyaha soo dhaweyn u garanayn ruuxi sabool iyo dariskeeda saacidin baalinimo siyaadaha saddexdaa u dheertahay rajo lagama sugayo taa hawsal fudaan marka xigana kala soc fayadhowrka saxan iyo kala saar waxyeelada saxadeeda sheebaadh sakaraad hadday tahay suran weeye caashiqu si yar ku haleele saadaale hay soran samiryaanu kula hali wax kala saluugtaba iga samac midkaasoo intaanay kugu siqina maana ku salayntaa hawsal fudaan aroos iyo sintada biyo hurdada hurda ay ku saahido haddii aydan seegto suuragal weydaan kulaas kulla saan udgooni jawaan oo salaxaan suudaanta ciid iyo sawirkan wax uga dhiga sidoo kale wargeyska saxufigu wuxuu yiri adiguna salooglay dhaxa salaamada samada u koreyso cirka siixanaysa hadii maanta seetada adimada lagu suray ninkii sabanka ciiliya saboolka ku gurayo rag waa u sameeyay sintaadi ogsoonow yaani marka hadii sixirkaagii badeel la yareeyo magaranaysa taki wallaa iyo kiimirka qabayki taajirka ah iyo ki ay dhahaa isku si un bay ku helayaan buli mar hadii la seero sixirkaagii liitana soodintii xadkeenii Soomaaliland gabi gobol iyo safkiisiba way hayaan sidkaago lama siri karaaye bal maxaad sameeyno talabaad ku soo bixin ma socdaal dhaqsaabaad waddan kale u sahan tagi ma naftaasi dhimino sakalaad ku biimayn ma soortiye biyaha baad sunta raacsanaysa bal wixii ku soo leeyay saadaashi niyadii saarkaaga rogi kara salooglay ka faalood masaas waa maasadii inumada ayay triyeen marka inantii ba jawaabis waxay tidhi mar hataan sokeeyaha hotel lagu casuumayn soo dhaweyn furfuran iyo farxad loo sameeyneyn hibe loo siiyadii aabahay la siineyn 30,000 iyo dheeraad meherkayga lagu sugin saadaashi niyadii saarkayga lama rogi raakii sabool waxa sacabka ay tuunbay mar hadaan silsiladii siyaaqadan la goyleen suulash iyo dhaga iyo surka laga kala lulin koofeer sancaaw iyo timaan laga soo hayn safanka iyo haara lagu seemin daawada saddex laab cunaamigu seedaha ay jiitamin saadaashi niyadii saarkayga lama rogi raakii raakii sabool waxa sacabka ay tuunbay mar hadaan isu sumayn seerafto la taxay sancada calaawiga sanka la isu gelin dadka saamiyaabayn su'aalaha la badinayn sarkaal baa la aqal galay la isugu jawaabayn saadaash niyadii saarkayga laga rakay sawal waxa sacabka ay tahay mar hadaan isu qanayn siglin wajigu bixinayn hablaha socodka dabacsan ee carwooyinka CRT ee nimada surwaalada bilaasoon ku qaatay isqaadqaada suuqa timo kala sareeyaan oo salwad iyo ciyaaraha lagu wada saahweyno laabta laysa saarayn saadaash niyadii saarkayga lama rakay sawal waxa sacabka ay tahay mar hadaan saf la tixin fanaaniinta sooca samaycada la tixin oo muusikada la saarayn ana sooryadayda iyo keego sarsaran iyo hadaan soorta qaarkeed afka laygu siinayn sayidkayga xaalantii shumis ugu sabaalayn kalgacayli saaqayn saadaash niyadii saarkayga lama rogi raakii sabool waxba sacabka ay tahay mar hadaan 8 ilaa 9 arooriyad heesteesa waxanada sanqadaha la bidin oo sinta laygu qaban oo miir lay ciyaasin soo jeed lay qabayn saamileelka lay barin sawirkii cajiladaha sawirkii aad jiladaha saddex leega buuxinin saadaash niyadii saarkayga lama rogi raakii sabool waxba sacabka ay tahay mar hadaan 9 neefar alla bariga subaxi ama korome sabar weyn geel lagu sadqeynayn dadka kii sabool ay sacabada ku guranayn mayeeranka Soomaaliisa dambe ku gaarin subaga iyo xeerada suxuunada ku baariyay saadaash niyadii saarkayga lama rogi raakii sabool waxba sacabka ay tahay mar hadaan sabada iyo dabaq lay siyara siraadayn mar hadaan sabada iyo dabaq lay siraadayn siigada iyo dabaylaha gabood igaga seernayn sariiraha ballaadhina Soomaalidu awoodina sixirkooda kor u kacay salka laygu dhigino sadar aanay fadhigii qaaciyada u seesneyn istariix salaxan iyo hurdaana suureyn jiifka aanay sooraha jaariyad ugu siin saadaashi niyadii saarkayga lama rogi raakii sabool waxba sacabka ay tahay adigu maan sida labada maan si aan labada ka hadlay inankeena intaas kugu jawaabay hayaabwaan hadan ku sii socono barnaamijkeena waxa jirtaabay abwaan aan isla dhaho Cabdiraxmaan helo sidee kugu baxdan oran karnaa naanistaas horta naanista waxay bixiyeen aan saaxiib nahay oo la yidhaahay Yuusuf Xagaag
أن روادنا وديشني وحلا لا إيه وحي قلنا ما جاي حبينا ما ندير الله يسعك وقرا عمرك شيء يقولي وريها هلا تاي وديتك هلا بسمية أيات مركم قرا بس يروح يارا يوكو بحبا الدليل ما يورين تنتي أنت روادها هذا وأنا حكلا من بالي بحي مك عمك عمرك أساس يقول رعاي نك أساس بحي أنا هاي صاحبك هيا بن مورن كرنا هلا بورن مذا هيا بن مورن كرنا هلا بورن مذا وهدي له كسي سوا هبلور هلا بورن ها دخل هدايا هدايا تهيبة باهين إن وهيبة بون رتوا حنا قفنا إلهي بسيا قفنا إلهي بك قضية إن تذكر قارب إلى هذا والله ترعى كله وجهه إنه ترعى وجهه haddana waxa halka ka tada oo yashad gabay tirin jireeno sayidka dhalagaan ma kamid boodanayba way jiraan dad badan oo caas marka aan waa hiboon waxaan u baloodan kara ma sha Allah way dil haybay la xisiya hayaa baan hadan ka sii socono barnaamijka waxa ku sii jira guntiga gabagabadii jacayl inaad noogu soo gabagabayso gabagaaga u dambeey aan waxaan ku soo gabagabeynaya ma salaayda cusub oo ka hadlay sadu quruxdi hore Soomaalida iyo adigu tii xeebla lagu aaman jiray marka maansud waxa ka dhaqankii hore ka hadlaysa sidii ciirka caadka soo gurayo daruuro cufanay sidiiriyeeno abaar dabadii hogalay curato caliya boori cariga hawdiyo ilaa ceel bari caweysinasho dhool cad isaguna ku cadawsadayo miiraala cuskada ku sii cartamo gudgudo cusub oo soo cuncuniyo mayna si cajiime ciilaniyo kobaac calaliyadu ceegagan tahay balad uurifada u caaridayo roho cokano xareeda cabiyo shimbiru caan bacayn u ceyaano codkooda macaan cidii maqashaa farxad la cajabaysay cimri dhararo dhulkuna cadar iyo calaydi rays arfiga udu gale ku caafeyo ciidii suna tahay mid carrasan aho awskee dhalankii cayadu mudhayo bal dhoola cagaarku caasha dhigo maadhuna kula ciirtay caarada oo dhirtuna curub iyo caleen bixiso cadaad iyo dhuyu uurmeeno mankii cashariyatin iyo ciribo sarmaan uradii galoolka cudoon ambuushada wali urdeen tahayo mareerka casaade cimir yahayo dhafuruur sidii cinab soo ciirtiyo cunaa himir ko dhax qararaysiyo midcaanyada yana camiran tahayo cuudkuna isku dhalo ku caan dhakarayo arigu carisada cifleey yahayo mar quracay ha cid oranayno weelkana cadcud iyo caaneeyo hadhiyo ciirtiya dhaydaba cusleeyeeno cunkii dhudhubada caleenta leeyo keenuna cusubkii cambuuxinayo oo baarqab cajiib loo ugaayo dibida ku cilaantay cusub tahayo dhexduna tii cud bilacayn tahayo kurisku cufan yahay ku coombinayo markay cutiyay cambaro loolo dhacliye boqor cusub ku soo ciido cambuur iyo xidhan cunaamiyo iyagoo cadadii cadceed daweeg asarkii awrta ay carraabinayaan asarkii awrta ay carraabinayaan dhigood ka codsada calaaqaado haasaawaha culan la wada curiyo aynkay dhaqankii ahayd caadadu hablaa cuud yarada laga celiyo labadii salfada curuus tahayo labadiis calfada curuus tahayo aroos loo cadeeyay caalamiyo ciyaar laga tumo caweyskiyo ilaa caska waaga la arjabino dhalantu ceeb iyo cuyuub mudano diincay iyo caasinima jirino allaha caadila la caabudo oo dikriga culimadu ka caagayno casharka la bartay caqiidayaho casharka la bartay caqiidayaho beeluhu cudud yihiin iscaawiyo beeluhu cudud yihiin iscaawiyo caaqil sharaf loo cumaamadanayo taliya ciroolaha caqliga lehiyo arrigu nabadiyo cabsi jirin adaa carfiye lacaana dhamo cawada hodanka cadkeedali anaca kuyay ku caashaqayo indiga boos wad cadiir dhigate talow curub yahay indhaa cawshali casiisku talow curub yahay indhaa cawshali casiisku inuu isu keen cugo caruur kale helna ma calabsanaya marka maansadaasna intaasay ku eegtay iyaduna ku biyashoonaysa hayaaban taasu faallama ma baahna waan dooran karnaa maansadaasu hayaa baan waxaan soo gaarnay guntiga gabadhii gabagabadhii barnaamijka halkan yaad ka salaam saamiriyo loo horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogtaba intaas soomaaliya ku hadasha kaloo kale waxaan salaamayaa dhammaan faamiligeyga waxaan kaloo salaamayaa dhammaan wixii aan soo wada shaqaynay aday tahay fan ama shaqooyin kaleba ha ahaato dhammaantood dee muhiim looga gaarsiin maayo laakiin dhammaantood waa salaamayaa si guud ahaaneed halkan imika waxaan ka salaamayaa kooxda imikan ka tirsanaya xigmad iyo xaraabo jilayaasheeda meel kastay kala joogaan iyo farsamayaqaan jilaa adugu waxa uu isku qaatay fanku jaadku awa ninkii isku jiitay bay dhahaane yaasiin balbalaashe saaxiibkay oo imikana kamaradda inoo haya ayaan isagana salaamayaa
waxaan salaamayaa kale ayaa wariya xamda oo hadana jilaaya de adiga firdowsa ugu dambeeyay adiga inaan ku salaamaya annaguna waan ku salaanay buu guud ahaanta waxaan ku saafmaarinaa barnaamijkeen dhibba nagsoyaaneedka toddobaad walba naga daawan jirteen bartaana ku leenahay youtube-ka ayaa siin barbalaashay barnaamijka waxay ni daadihinaysay aniga waa firdows cismaan cumar waxaana inoogu martiyaha barnaamijka abweenkeena qaaliga cabdiraxmaan heelo barnaamijkan waxaa qurxinta iyo habeynta iskugu kandambariday injineer yaasiin xasan cali yaasiin barbalaashe aada iyo aad baan isagana u salaamanaa intaynu barnaamijka waxaa ni daadihinaysay aniga oo ah firdows cismaan cumar